يعني سنين إلا بعد كم كبير فيها ساعتين بر ساعة دون واحد كمان بس كنت بدي الصبح كنا برنامج كان الصبح كنا وحد كم في الجان فان حالتنا تكون تكون الدقة كم بفكر يوم قبل كهيران إيه دوال لقى قبل سبع شباب ولا قد دايرين يوم دكت في هالك لوجود تغيي وسبع حالات دودان ولا لا حالات الأولاد ما أكون كبير فا وحالات دكان ولا أنا أرد مغنى لب بعض أي هو أنا ما بقول إيمان وهي طبق سنة لولا دولا إمان حي دولا إمان أبار شن سنة أي هي سي حول بوالي ما نتك لا داري تدا المدى وما تلقى حسن عالم كا تبكى كان حسن تدا هو أي كتران هو صومالي دا وكت قالي إن جرح سيدو سي جرو كتب سعي بركة سامي عالم كا ولو آني نيا بغال كنتين نتيجين أغدا عوك صباح يدور شوي كتلياني وموجين أين لغي دور جام ملوني أين بطو أويني جيبو رسي إيس إيس وزارك أنه قطر تلياني بطفا لوجش تكسين يا عدو في إطالة يدلك يوغاندا وسيكو بيسا يورك يا عيارها برنامج كو حسوس عري حسن علي قيلي وحنا يبني سعوتين يعني وانا همشي حسن مركة ورسة كسر دواد وركي عالم كي يعب شكور عبد الله يعسوه بعد سند محمد شين حسن جورجيا ميلوني oo la filayo inay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee xilka ra'iisul wasaaraha ka qabata dalka Talyaaniga ayaa codsatay in la midoobo waxa ayna ballan qaaday inay u adeegi doonto dhammaan muwaadiniinta Talyaaniga natiijooyinka doorashada ayaa muujinaya inay guul u soo hoyatay xisbiga midka fog ee ay hoggaamisay Meloni oo lagu magacaabo walaalaha Talyaaniga ra'iisiga garabka midiga ayaa u diyaarinaya inuu qaato boqolkii ba afartan iyo saddex ka mid ah codadka doorashada booliska ruushka ayaa xabsiga dhigay ugu yaraan boqol qof kadib markii ay rabshado ka dhaceen magaalada mashaashaha ee caasimadda u ah gobolka Dagestan waxaana isku dhacay ciidamada ammaanka iyo dad mudaharaadayaal ah oo ka caraysan amarka ay xukuumadda moscow ku bixisay in boqolaal kun oo ciidamada keydka ruushka ah loo diro dagaalka ukraine madaxweynaha kenya william ruto ayaa b b c da u sheegay inuu diyaar u yahay inuu shidaal ka soo iibsado ruushka walaal badan ayaa diiday inuu ganacsi la sameeyaa moscow kan iyo markii uu bilaabay diiwaanka uu ruushka ku qaaday ukrain balse ruto ayaa sheegay inuu qaadanayo fursad walba oo u bannaan kenya waa rukun isaga sarwo dhaqaalo oo sii xumaanayo iyadoo qiimaha baasinka iyo shidaalka uu sare u sii kacayo wararka imaanaya kuuriyada koonfureed ayaa sheegaya in tareenkii ugu horreeyey ee nooca xamuulka qaadaa uu muddo shan bilood ah kadib ka gudbay xadka u dhexeeya shiinaha iyo kuuriyada waqooyi isu socodka tareennada ayaa la hakiyey bishii abriil kadib markii ay kuuriyada waqooyi sheegtay inay dalkeeda ku aragtay kiisaskii ugu horreeyey ee cudurka covid sagaal iyo toban ah warkii caalamka waa nageyntaas shiil mahadsanid cabdishakuur cabdullaahi xasan inana socodsiinay warkii caalamka waa tahay aan ku horeyno dalka Talyaaniga Giorgia Meloni oo lagu wado inay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ka noqota dalka Talyaaniga ayaa ku baaqday midnimo isla markaana ballan qaaday inay xukunka u qabanayso dhammaan dadka Talyaaniga oo dhan natiijooyinka urbaanka ayaa ku siiyay inuu guusha qaar ka soo saaray oo uu ka mid yahay waa uu ku soo saaray kaas waa xasan abdulla oo raad ka soo saaray wadaa ayaa markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee duulka la fidiyay markii ay noqoto
weynaydii ugu horreysay ee hogaamiso ee dowladda miliga fog ee talyaaniga. Arrintan waxa ay dabcan welwel ku abuureysaa wadamada kale ee reer yurub, maadaama talyaanigu yahay wadanka saddexaad ee ugu dhaqaaqoon wadamada reer yurub. Xisbiyada inta badan miligta fog ee dadku waxaad moodaa siyaasad ahaan inay wadamada reer yurub ay dad taageero ay jiraan, laakiin ay u badanyihiin dhinaca kale. Hase yeeshee, Meloni ayaa codbixinta kadib waxay sheegtay in xisbigani ay hogaamin doonto islamarkaana dhammaan dalka talyaaniga ay u noqonayso hogaamiye, oo aysan mar raba ka bixi doonin garabka shacabka iyo weliba kabsiradii ay siiyeen. Xisbiga ugu weyn ee isbahaysiga diinta dhexe ee ah xisbiga dimuqraatiga ah ayaa aqbalay in laga guuleystay, waxaana xubin sare oo xisbigaasi ka mid ah uu sheegay in guuldarra ay soo gaartay habeen murugo lehna ay u tahay dalka talyaaniga. Dabcan xalay mar uu hadlayay maadaama reer yurub ay saacadahaatan naga dambeeyaan. Xogta rasmiga ayaa muujinaysa in tirada codbixiyaashu ay usoo baxay doorashadana ay ku dhawaad 17% ka hooseyso ee doorashadii u dambeysay ee sanadkii 2018. Waxaa soo baxaya ilaa haatan sida xisbiyada ugu kala horeeyaan doorashada, gaar ahaana aqalka senatka. Marka anigu maxaan kala socona arrinta, natiijada horta waa mid hordhac ah. Marka la fiiriyana, waxaa ugu horeeya xisbiga la yiraahdo walaalaha talyaaniga ee hogaamiso Giorgia Meloni, waxaa ku xiga xisbiga dimuqraatiga, xisbiga shanta xisbigood ayaa jira, xisbiga leegada ayaa kusii xiga, Forza Italia, waxaana ugu hooseeya xisbiga Europa. Marka taasi waxa ay muujinaysaa in xisbiga ee hogaamisa Giorgia Meloni uu haatan meelo badan ku horeeyo, laakiin wuxuu ku qasbanaanayaa inuu isbahaysi la galo xisbiyada leegada iyo Forza Italia. Markaasi ayuu soo dhisi karaa dowlad isbahaysi ah oo ay laga yaabo ama suurtagal tahay inay hogaamiso Giorgia Meloni. Waxaa dad horeta afkaarta siyaasadeed ee xisbiyada kale ee la filayo inay isbahaysiga yeeshaan. Xisbiga Meloni ee walaalaha talyaaniga la yiraahdo ayaa intii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu aada u muujinayay inuu kasoo horjeedo muhaajiriinta. Wadamo badan oo reer yurub ah waxay sheegaan inay ogol yihiin in dadka muhaajiriinta ee dhibaataysan ee kasoo cararay wadamada kale in gacan la siiyo, inkastoo dee dunida waxyaabihii dhacayay arkayay. Tusaale ahaanna, qaxootigii kasoo kaxayay bariga dhexe iyo kuwan reer yurub marka loo fiiriyay gaar ahaana Ukraine ay siyaabo kala duwan ula dhaqmayeen. Waxa uu isbahaysi uu kaa dhexeeya xisbigan ee xisbiga leegada ee uu hogaamiyo Matteo Salvini iyo xisbiga Forza Italia oo madaxda ka yahay raysaarihii hore ee talyaaniga Silvio Berlusconi. Xisbigan walaalaha talyaaniga iyo hogaamiso Meloni ayaa asal ahaan la leeyahay waa xisbi leh aragtida fashistaha, balse isagu wuxuu isu arkaa inuu yahay xisbi weyn oo asal raaca u ololaya furfurnaanta ganacsiga iyo xorriyadda lahaanshaha shaqsiga. Waxa uu taageeraa aragtida ee gaashaanbuurta NATO, balse waxa uu kasoo horjeedaa qaar ka mid ah siyaasadaha ururka midowda yurub, waana arrinta walaaca gelinaysa wadamo badan oo reer yurub ah. Haweeneydan haatan la filayo inay noqoto ra-iisul wasaaraha talyaaniga Giorgia Meloni ayaa iyadu aada u taageerta xayiraadaha ka dhanka ah dowladda Ruushka marka la eego duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine. Inkastoo aragti ahaan uusan markaan la wadaagin Matteo Salvini oo ah hogaamiyaha xisbiga leegada oo ka mid noqon doona xulufada xisbiga isbahaysiga kaga dhexeyn doona haweeneydani Meloni, Silvio Berlusconi ayaa isaga waxa uu ku faanay saaxiibtinimada kala dhexeysa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ku doodayay in hogaamiyaha Ruushka duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine uu ahaa mid lagu cadaadiyey, oo waxa uu sida uu sheegay doonayay inuu meesha ka saaro Vladimir Zelenski madaxweynaha Ukraine oo uu ku beddelo qof macquul ah. Marka xisbigani walaalaha talyaaniga iyo leegadaba ayaa aada ugu ololeynaya iyaduo in maraakiibta dalka talyaaniga ee dagaalka ay gurdoomiyaan dalka Liibiya si looga hor istaago dadka sobolotiga ama tahriibiyaalka inay kasoo tallaabaan badda Mediterranean-ka. Waxaana xisbigani ay fariimo taageero ah iyo dhiirigelin ay haatan ka helayaan xisbiyada ka tirsan qaaradda Yurub sida xisbiga sharciga iyo cadaaladda ee Poland, xisbiga Fidesz ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban, iyo xisbiga Milita Fog ee Spain ee lagu magacaabo Vox. Taas waxay muujinaysaa in taageero ay ku dhex leeyihiin qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Maxsan Xasan Xali Kelle oo warbixintaas nala soo
waxa laga dheerinayaa xaaladda nololeed ee dadka ku nool degmada Mukuri ee ka tirsan gobolka Kiinga degmada oo shalay la wareegeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa milishiyaadka mas-uuliyiinka ayaa go'doon ku jirtay bilooyinkii u dambeeyey. Go'doonkan ayaa waxaa magaalada ugu darsanay abaar baahsan oo dadka deegaanka oo sanada xataa xudna ay xooluhu dhaleen. Sabadoon Cilmi Xadar Guure oo ka mid ah odayaasha gobolka Iiraan waxaana xabka ku sugan degmada Mukuri ayaa qadka telefoonka ugu waramay degmada. Xaaladda nololeed Mukuri ka jirta waa xaalad uutaa noolaa anan arag maclumna dad baaba'ay oo aanay maamulla imaan 16 sano duuladuna imaan hay-aduna imaan abaar 5 sano ee heentay oo xoolo beelan oo iyagoo saabta weliba laga qaaduwa ama keen ama qoorta lagaa goynayaa laleeyahay oo baaba'ay oo laleeyahay intaasoo qof baaba'ay u dhimata calaayoonii ayaanu u yimid. Magaalada Mukuri waa degmo weyn oo aan guulo barda ka yaray, haddana hal meel oo makaayada oo shidan malaha ama dukaan aad wax ka gadan karta malaha. Dadkii banaanka wax looga soo diro oo la ogaado waxaa la leeyahay loo kala baro sida uu noo sheegeen. Haddii uu sumco inuu rubuc soo gatana waxaa la leeyahay calaayoonii wax u gado macane waxmaga jelmiiso kadib musancadu wax la cuno magaba jiri. Laba maalmood ugu moongola marka dadkan waa dad baaba'ay maadaama aysan maamul imaan jirin oo ay shabaab haysteen haddana ay xog yihiin. Dadka magaalada Mukuri ku nool iminka maxaa u daran mabadka biyaha mishabaka cunooyinka iyo raashinka dadkan biyolaa haystaan oo ceelaa ku yaan waxa u daran waa daab macluum dadku ku yahaysa midka abar arin u aftara ayagii baa rabo in badar loo tago qofkiina in badar loo tago raba marka dadka markii hore hantii cuntada ay cunaan ka heli jireen ama badacooyinka hantii ugama jiran magaalada waxaan rabaka inaa saarnay awal sideedaba meelaha uu shabaabku joogo horumar ma leh ganacsina ma leh shaygaad maanta soo qaado oo kontan ku soo qaado cashuurta dowladdu kaa qaado 4-2 laabkeeday kaa qaadanayaan awal waxay wax ka heli jireen abaar aan jiri jirin oo xoolay haysan jireen dadkan waa dad xoolaleh wigii waxa looga nool yahay bar iyo beer ama xoolo iyo beer dadkani beeraley maaha xoololey ahaayeen xoolahaasa qaarna iyaga la siin jiray qaarna ay cuni jireen xoolihiibna waa dhaafeen meel kale wax ka soo galaanna mala cunnooyinka haddii dadka lacag ay haystaan ma jiraan goobo ay ka iibsadaan oo cunno ay taalo hadday xoolo haysan lahaayeen si ay ku keensadaanba wuxuun bay keensan lahaayeena dadkani wax ay haystaan male ninka ugu fiican saddex waqtinima waxbay karin waayo magaalada dadka joog waa gartay maadaama noloshaasi hadda aad sheegtay ay ka jirto degmada Mukuri markii hore cunaqabateenti yaa ku soo rogay oo badacooyin ka rebe waxa weeye markii dhaqdhaqaaqeenna arkeen ay wadooyinkiio dhan miina geliyeen si aan magaalada loo imaan dadkii joogayna meeshaasay ugu dhamaato marka intaan hadda oo dagaaladan socdeen oo qaasatan aan soo dhawaanay waxaa ay sheegay inay 17 qof ay ku dhinteen maay marka wixii howlgalladan ka horreeyay magaaladu waa ay furnayd oo isu socodka iyo magaalooyin kale u furnayd balse howlgalku markuu bilaabay ayaa la xiray howlgalku waxa socday 4 bilood dad abaar anyagoo haysta 4 bilood wax soo ma geli karaan la yidhi lacag maynaysa wadooyinkii waxaa la wixiin maxaas iyo Mukuri waa iskujid u rarnaay oo dhan nina dhamay wixii harayna waa ka cabsadeen ka waran bal dadka marka magaalada ba dad badan baa degan hadda mise dad badan ayaa ka qaxay oo magaaladu waxa weeye dad yar ayaa ku soo haray dad badani waa joogaan walow dadka intooda badan ay ka qaxaan magaalada magaalo awalba nafkeedu xaddaaf yahay ahay oo sidii lagu ogaa maaha laakiin haddana waa la joogaa waxaana rajaynaya inuu ku soo noqon doono maadaama aad sheegtay dadkeena u banaayeen dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah aan xoolaha ku tiirsan bal ka lahayn dadka xoolaha iyaga iyo abaar sida u saamaysa dadka deegaankaas wadooyinka markaad marto waxaad arkaysaa xoolo aan baadi karin waa wadkoodu dhexdeeda fadhiwo ama wadada harteeda fadhiwo kuwa aad aragto oo gohdana allahba laga dhalan karaa ay kugu jiro marka ilaahay rooba maadkeeda abda waraab oogaa waraab dhacay meelaha ka dhacdaa ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu yidhi oo ku fakeer raaxiyo dadkan dad oo dhibaataysan aan meeshaan ugu yimid maadaama aad sheegtay in dhibaato weyn ay ka jirto degmada Mukuri iyo deegaanada kale dhowaan shabaab laga kiciyey baaqa aad jeedinayso muxuu yahay waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo hir shabeelle iyo hay-adaha beeqda bixiya meel kasta oo nimankaasi laga tiriyey waxba isuma dhaamaan dadku waa wada bataalo waa wada bakti rabaan in dadkaas caawimaad iyo waxay ku noolaadaan lala soo gaaray nabadoon Cilmi Xadar oo u hormiyey xanaanada dhinaca Facebook.
aradooda kasoo gudanaya waxaa ka mid ah ilaaha cabdisamiid cabdiiye oo degan jimca uu sheegay waa in gargaar shacabka iyo shabaabka isku wada waanahay shacabka ka badbaadiya horta go-aan ka fanaabo abaaraha ay hanafsanyaan in gargaar lala saaro waxaa uu leeyahay shacabka degmada mukore maanta waxa ay u baahan yihiin gargaar degdega cunto iyo dawo degmada waxaa laga yaabaa xitaa in biyaha ay ka yaryihiin ganacsansada soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada hirshabelle iyo dowladda federaalka waxaan ku bogaadinaynaa inay degmada kirma degdega oo aan kala had lahayn oo aan la kala harin ay geeyaan ay yiri kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca facebook araadooda ka dhibanaya halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba tirada dadka looga shakisan yahay inay qabaan cudurka ebola ee dalka uganda ayaa sii kordhisa aqliyaashuna waxay sheegayaan in ay jiraan 34 kiis oo cusub oo laga shakisan yahay kuwaas oo aanan dhammaantood weli la xaqiijin cudurkan ebola nooca sudan strain ayaa inuu ka dilaacay uganda lagu dhawaaqay maalimadii talaadada shadii ugu horreysay ee la xaqiijiyey waxay ahayd nin 24 jira oo ku waayey xubno qoyskiisa oo gaaraya 6 qof toddobaadkii ugu horreeyey ee bishan aynu ku jirno taasias ajahare ayaa warbixintan kasoo diray magaalada kampala waxaana soo jeedinayaa axmed dabac kooxa caafimaadka ayaa waxay sii wadaa baaday goobka qof kastoo laga shakiyo fayraska ebola ilaa iyo iminka ma jiro kiisas la xaqiijiyey oo laga helay caasimada uganda ee kampala waa markii afaraad oo cudurka ebola uu ka dilaaco dalka uganda wadamada dariska laha uganda ayaa sheegay in heegankan ay ku jiraan sababo la xiriira khatarta cudurkaasi wadamadan ayaa waxa ay si aad uga cabsi qabaan in dadkaba cudurkaasi uu kusoo tallaabo xadka ee la wadaagaa dalka uganda taliyinta cudurkan lagu arkay dalka uganda waxaa marba marka ka dambay kursii kordhisay tirada dadka waxyeelay cudurka ebola ayaa horay waxa uu dad badan ugu dilay qaar ka mid a dalalka afrika dalalka horay uu dadka badan ugu dilay cudurka ebola waxaa ka mid a dalkan jamhuuriyadda dimuqraatiga ee congo oo ah dal garsi ah dalka uganda shubaca dhaqaalaha waa haatan aad arrin aad ugu badan hadalhaynta qoroba dalal badan oo caalamka arrintan ayaa ka dhalatay faragelinta ruushka ukrain iyo caqabado ka dhashay cunaqabateynta lagu soo dhaday ruushka waxaana kor alay dunaha kamidba oo kokuba dhaqaale ee ka jira caalamka kaaa goobaha ayaa ka hadgalaya in ay la yimaadaan qaabab ay dadka ugu barbaadin karaan iidaha qarashkii socda marka ganacsatada ahna waxay ka dadaalayaan inay ganacsigooda ku soo kala habaydaan aadan ijaanayo kiya waxau ka mid yahay ganacsada soomaalida ee magaalada mombasa sida uu ganacsigood yahay cilayska ugu tahayaan ayuu ka warramay wiraadka isuba tajikan cabeero ee magaalada la tunay maadaama xagaa ku yaraaday intan culeysku waa fiimid oo wuxuu noqday kor buu noqday taqriiban wuxuu ku dhawaaday laba jibaar qiimi
iyo marka hore lagu galan jiray haddii halka uu ka kacay ma jiran miya meelo kale ood u wareegi kartaan si qiimahan Thank you.
dhaqtaraha ugu badan waxay leeyihiin waxaa kowka ah dhiigbax haweenka aabahaysaay aad iyo aad uga xanuunsadaan dhiigbax aan maaro la helin waxaa faytuu ku xiga ayinka faraha badan leh oo maanta loo taaglayahay ee haddana gobaal ka wataa cudurka diabetiga marka silsiladay noqonaysaa dhibaatooyinka ay leedahay waxaa kaloo ka mid a allergy waxaa jira sidaan soo sheegnoo bilowgii waa dawo iyo aalado u isticmaalo si aan uur loo qaadin waxaa jira aaladaha qaarkood haweenka qaar markii la geliyo barkumana qaarka hoostiisa loo geliyo cudurka garabka gacanta ama ha laga geliyo magaleynka wadinka ka qaada allergy oo farcay imangaas oo shok ama filag wax loo yaqaana ay gal gaarto ilaa laba marka ma jirtaa muddo cayiman oo ay tahay in qofku isticmaalo dawooyinkan iyo aaladahan lagu kala fogeynayo caruurta tusaale ahaan ee bilooyin iyo sannado go-an aslan baha aaladuhu waa qalab la gelto qofka oo laleeyahay meeshii maha qabsan lahaa agka buuxiyo imah meesha uu qabsan lahaa iyo kuwa garabka iyo meelaadkii baribowdada iyo shareeto lagu dejiyo cajir iyo hor dinamika iyo kakrinigii afka laga qaadanayo caadi ahaa lagu baranayo ama cirbadii sinta laga qaadanayo lagu baranayo ilaa sagaal waa lagu soo koobaa aalad iyo hakoogi ahaan lagu fakiyin marka sagaalkaas ama aalad ama kiniin ama cirbad mid boqolkiiba boqol kiniinaha wax ku raadayni kaliya tabanaad ee ah ka joogista galmada cabashada galmada ay aqeemi kara boqolkiiba boqol la oran karo kuutagaa waaxiga kuu kale ugu sagaashan iyo sagaal dhibic sagaal boqolkiiba ayay ku dabooli karaan markay ugu bataa muhiimadda kala fogeynta caruurtan ay u leedahay caruurta naftigooda maxay tahay horta kala fogeynta waxay ku xiran tahay qofka waxay ku xiran tahay qowmiyadba waxaa jira caadiyanba dad ee galmadoodu xumahoodu ay diyaar ku noqdaa sanado ka bacdi oo soomaalida ay u taqaana dawladeed qaarna xumahoodu ay diyaar ku noqdaan maalma guduhu oo wasuwa inahay ku nuug ah marka waa in waxaas oo dhan loo fiiriyaa marka la siinayo oo la leeyahay la kala fogeyo miyigii degmooyin kale kasoo jira ilmaha masuuliyadda loo laga tagi kala weynaayo maxaa sababa muujinta marka habka ugu fiican oo uu ku kala heli karo qiraaq fiican uu ku kori karo wuxuu u noqonayni hospital medicine u baahan wuxuu u noqonayni mid iskuulka xataa kulliinka waa inuu muujiyo markii la muujiyo hooyo ma u baahnayso boqolkiiba sideetan oo ka badan inay soonaasho waxyaalahan hadda soo baxay oo loo yaqaano contraceptives qofka hadduu muddo dheer isticmaalo waxyaabahaas ma jirtaa ay halis caafimaad oo wajihi karo aad iyo aad hadday muddo dheer isticmaalaan halis caafimaad oo wajihi karaan aa jirta waxaa kowka ah ogariba hadday isticmaasho hooyada horma kaniin cerbad garabka la geli iyo shareekada lagu dejiyo maqaarka oo inta hormas hadduu isticmaaso oo muddo dheer u isticmaaso wareysigaasi waxaa ugu dambeeyay idaacaddeenu subax kunoo sagaashiyo nabad gelyo